waxjira dhowr siyoodood bookiyan karto softwarekaaga halka ugu fudud waxa weeye shortcutkan desktopkaagas double click hadaan sameeyo loo jarbujiyo wuu furmaya softwarekii oo adigaarkay open cookies yla sugaya inta ay qaadanaysa waxay ku xirantahay performanceka computerkaaga kaa cookie cookies waa kale markaad cookie cookies furto haddii aan hore u furin oo aanu jirin kan aad ku samaysay waxaad arkaysaa welcome screenkan welcome screenkan dhowr wax baa ku yaalla waxaa ku yaalla tutorial overview kaa siinaya waxa weeye cookie cookieska haddaad internet haysato oo aad ku dhufato waad daawan kartaa bal inkaan ku xiga haddii aad ku dhufato waxaa ku jira sample companies cookie cookieska la raaciyey mid product tayba iyo mid surface tayba sadalkaa ku aragtaan kadibna waad eegi kartaa kuwa sambalka ee tusaalaha ee softwareka lasu raaciyay haddaad u baahan tahay halkan waxaa ku xiga inaad company adugu aad samaysan karto cusub oo aynu company failka imika samaysan karna inaa kasoo bilaabayna from scratch at the same time badhanka ugu hooseeya waxa weeye inaad furan karto company existing company adoohali quick book company aada lahay oo aada doonayso inaad furto uma baahnin inaad mid cusub samayso umana baahnin inaad kuwa sambla waxaweye aada eegayta waxaad furanaysaa kaagii inaad furato ayagu baantahay aad ku furaysaana waa halkan halkan haddaad eegto midita waxaa ku yaalla life community centerkii halkan waxa weeye haddaad internet haysato oo aada la kulmi kartaa yacni oo aada su-aalo weydiin kartaa ama su-aalo ay ku weydiiyeen aada uga jawaabi kartaa ama resource center aada ka heli kartaa dad quick bookska isticmaala oo adduunka daafiisa kala jooga halkan haddaad ku dhufato quick booka help topicskamid halkan kaheleysaa waad search garayn kartaa adaga baanta inaad raadiso taas waxa weeye waa sida aada u furan karto aada usoo kicin karto softwarekaaga.